لكن نيجي فرنا وحولينا نيارنا أور نهارد بين نقول ليته أنا جوا حيرة هاي ما أنت إيش كتالي سيبا أنا جوا حي نقول ليته أنا كنا قاعنا تاي حبط لقاطو بورتك عندي ده هذا البيان سكو هاي ستاي وبورت اللي وتك شو ما قرنا يو وحل ويا كلا أردت دوان أنتو هرجعي سي تعالى إن لغو سيف في الدو أيام كبقيا waayo beelihi halka awl bay isku haysteen halkana wada degan hadii la yiraahdo ma ciidan ka meesha jooga xitaa laas aanood way qabsadeen nabad ku joogi karimaayeen hadan walaaltinimo iyo wanaag dadka jooga ana kula noolaan haday mucaarid tahay haday muhaafid tahayba sharciga ha looga gudbo dastuur ba meesha ino yaalay oo qaanun iyo shuruuc ka farantay ba taale kuwa ha loo noqdo oo la raaco hadan raaci weyno nina rug u sheegin rug kuma ooyey waxa la doonayaa inay go'aan qaraar qaataan hoggaamintu waa markay kugu adag tahay oo aad liqdo qadhaarka maxaadaha uu qaad baa ka hadlaya dad baa soo baxay reer miyi ka yimid badaw siyaasada ku cusub oo ka hadlaya oo waxa haya waxa haya waxa looma baahna waxa loo baahan yahay in wixii khaldan la saxo golaha guurtida Soomaaliland ayaa maanta si adag uga hadlay xaaladda nabadgelyo ee dalka si gaarana waxay u soo qaateen jabhada buurta gacan libaax xaaladda magaalada Laascaanood oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka taagnayd xaalada adagii xilimaanada golaha guurtida Soomaaliland ayaa soo jeediyay in gacanta Soomaaliland dib loogu soo celiyo gobolka Sool isla markaasina loo fidiyo gogol nabadeed sidoo kale waxay soo jeediyeen xilimaanada golaha guurtida Soomaaliland in tabashooyinka soo baxaya lagu xaliyo wada hadal iyo isafgarad sidoo kale waxay aad uga hadleen xilimaanada golaha guurtida Soomaaliland oo dooddoodana qayb ka ahaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka si gaarana arrimaha doorashooyinka khilaafka sadeed waxaan kaga gudbayaa haday mucaarid tahay haday muhaafid tahayba sharciga ha looga gudbo dastuur ba meesha ino yaalay oo qaanun iyo shuruuc ka farantay ba taale kuwa ha loo noqdo oo la raaco hadaan raaci weyno maxaan meesha u dhigan maxaan ugu codaynayni maxaan ugu hawshoorayni maxaan qaran ku noqonayna af Soomaali baynu ku wada hadlaynaa haday dowlad tahay haday mucaarid tahayba dambiiskaan soo wada fadhiis inaguna goob joor aan ku noqono aan la joogno aan ogaano kii wax qalloocinaya markaa aan warkada maha qaanuunku waa kan koor yaale ka raac nin walbana wada habeen dhowita hadlayay baa wuxuu yidhi dee waddanka dagaal laga rido kulli uun reer togdheer buu habaan maraya meelahaas buu ahaa wuxuu yidhi ka soo socdo maxaad u iman buu ka joogowse maxaad xukumi waa run haddii meesha buu wixii ka baxo ninka dagaalamaya muxuu ku dagaalamay maxaa meeshii ba yaalay lagu bakeeri tegi ka joogaase muxuu ku joogi waxaan leeyahay awn anugu soo dhow iyolay ku soo koobayahay wadabkaas waa sharciyada inoo yaalla aanu noqonno war waa maxay telefishinadan laga akhriyay reer hebel ee jufhebel iyo jufhebel ee raaska hoose loo sii degay ee aytanku ka socda war miinaan qaranahayn soddon saniye dheeraad bii jaraay waa sidii se u soconana dalal inaga yaryar oo inaga dad yar oo inaga inkaari yaryar ayaa shaqeeya oo sharci ku shaqeeya wax sharciga marka aan ku cadayna waa in laga galo wada hadal oo la isku muujiyo la isqabto la isku dhex joogo laakiin ninkii furna wuxuu yiri inaan or naarad bay noogu liitay aniga waxa ay la tahay maanta iska talisayba ina waxa inoogu liitay aan ku dhaqaaqnaa tahay xabad la qaato soo taafar ee sagaashan kii dhacday maxaa laga faa'iiday maxay labada dhinac arrintu ka tahay in iska faa'iiday khasaara in dii dhinac walba dhimasha timid burbur baa yimid wuxuu dagaal dharo waa la yaqaanaa mayna waa yarag ma noqoni maynaanay koraynba oo aanu caqligeenni iyo garaadkeennu midna koraynin waxaan leeyahay waa iska cadyihin waxaynu شروع بارو لنا واحد شرعي لقيته سار مجب وحنا شرعي كقول إنه ولا جيش إن كرات به وحنا هو بالا إن عد كلا أتكان يسينا نشر هدين لو وضو وحنا جل نقضى أول إن تو أودي خسارة هاي نقص السيادة مو يعني عد قول شيء كان كريسا ما شرتو هدين لو يراهم أنت عيدا كان ماشى شو حتى الله سعانا ضوي قبصدين نبت كشوي كريمايان حتى ولا التنمي يو ولا عدد كشوي أنا كلار نولان marka in horta la wada hadlo xitaa hadii la kala tagayo bilaadanku kala tagayo inuu wada hadlaaba daruuri ah marka waxaan baaqay soo jeedinaynaa waxa weeye kalana adkaan mayno oo la kala adkaan maayo
waxay naga galintay oo khasaare inay soo gaadhay mooyaana waxay noogu soo kordhiyana ma jiro aqalku wuxuu sheegayaa inaynu wada hadalno xitaa hadii la kala quranayo wada hadal lagu gaado oo aynu xabada joojino markasta oo doorashooyin inagu soo fooleeyeen fooshu iyo dhibaatooyinka iyo kulaylku u yimaada laakiin xal de had buu yeeshaa laga gudbo labadii sanadood ee ugu dambeeyay waxaynu ku soo jiray tan horeenaysa iyo tan horeenaysa iyo haday tani horeen weydiiyo haday tani horeen weydiiyo commission ba arin leh ciitanka hore waa ka doorashooyinka commission waa ka keenay kororsiimooyinka maanta taagan imi ka jira waxaan isleeyahay khilaafka maanta taaganna hadaan ninka runku sheegin runku ma ooyaa la yiraahdaa maanta halka ay taagantay waxa weeyaan war mar hadii aynu mar hadii qarankan aynu xeerar samaysanay qalad iyo sax siday doontaba u dhacday mar hadii commissionkii doorashooyinka qaranku cayimay muddo doorashada iyo sidee u kala horeeyaan waxaan soo jeedinaynaa waliba qolada xisbiyada mucaaradka u soo jeedinaynaa nina ruku sheegin rukuma ooyey waxa la doonayaa inay go'aan qaraar qaataan hoggaamintu waa markay kugu adag tahay oo aad liqdo qaraarka waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi waa inuu u fidiyaa gacan nabadgelyo bulshada gobolka Sool garaadadeeda intaba gogol xariira oo nasteexale ayaa ummad ugu hanan karaa ee qori laguma hanan karo iyo dhiig daata waxaan iyagana soo jeedinayaa garaadada maadaama aanu nahay golihii guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland ee u qaabilsanaa arrimaha nabadgelyada in ay iyaguna ku soo dabaalaan arrintooda nabadgelyo oo ay bulshadooda qaxa dhibta dhibaatada barakaca waxbarasho la'aanta caafimaad la'aanta intaba ay u horseedeen ay ka daayeen waxaan leeyahay wixii khaldan ee nabadgelyada wax yeelaya nooc kastaba haatay haddii madaxweyne yahay iyo haddii xisbiyada mucaaradka tahay iyo haddii dagweyne tahayba waa in nabadgelyada la ilaaliya oo wixii khalada laga joojiya oo loo soo xagga nabadgelyada iyo wixii hagaagsan lagu wada hadla maqaadaha u qaad baa ka hadlaya dad baa soo baxay reer miyi ka yimid oo badan waa siyaasada ku cusub oo ka hadlaya oo waxaa iyo waxaa iyo waxaa looma baahnaa waxaa loo baahan yahay in wixii khaldan la saxo doorashooyin baa dhici jiray ilaa berigii hore doorashooyin baa dhici jiray waa la wadageli jiray la tirtami jiray cid un baa heli jirtay maantana sidii un baa la doonayaa maaha anigaa leh iyo malihid laysku qabta maaha arrinta halka aanu ka wadnay nabadaas ee maga socotay sida wanaagsan u socotay inay lagu sii fido ayaan ka baqaya waayo beelihii halka awalba isku haystay baa halkana wada degan marka waxaan doonaynay eeg lagama baydho runta arrintu sida ay ku wanaagsan tahay waxa weeye in gacan libaax mudane gudoomiye inaynu u saarro gola guurti toorana toorayadu waa iska sideedu way socotaa si fiican bay u socotaa arrintaasi halkaa taladeenu way ka muuqataa shalayta waxaan arkayay niman wakiilada ah oo lahaa waxaanu tagaynaa arrintaas aanu ka qayb gelaynaa ama arrintaas aanu annaga isxilqaanay oo waa niman cid walba lahoo wakiilada ah oo annaga hawsha gelaynaa oo halkaa malmalayay marka waxaynu u baahanahay hadday kuwaa tahay iyo hadday kuwii hore wakiilada ee lagu eedeynay lahaa hawsha wadaane soo media ku jirtaba tahay inuu golaheennu warka keeno oo inuu arrintaa ka qayb galo mudane gudoomiye ayaan kaa codsan lahaa buurta gacan libaax haddeer beel isku haysataa oo guurtidi u tagayso ma garanayo waxa weeye kala aragti duwanaantu hargeysa taalla anigu waxaan leeyahay kala aragti duwanaanta hargeysa taalla ha la iska arko ha la isaga yimaado meel waxa la iskala dhigo waagaa haddii beelaha meesha yaalla
شقاقدن هذا دعدي دبل كلا ترسنا يواعد عيد الله ترو لكن إسكو عرقتها لقى النقطة إسكو عرقتها لقى النقطة إل حلك هدان إسكو عرقت لقى النقطة قالوا إسكو بحضه قالوا دي وحتبنا يسنا حلك توكتو وحويه وحن قبائلنا ده هذا الكاسيران وبسيل كانينين وحنا نقول من سنة هاي إن لو هذا حضه ولا كلا عرقت دوي هاي عرقت دوينا أنت من الله يسوق كانوا قد ما تأي عدا وعدت تونا إيان دا ينوكو تنو قفل بوا قرانا يا ما شاء الله سودو وادا لجان قاد شركة تاليسوم محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنتك أي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشا بليك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم حقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل صوغ الشقور جاجا حفيز كاجا إيو قوب تادا شقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121